soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada ku soo dhawaada channelkayga African Culture. Meeshaan waxaan sii wadaynaa arrintii ku saabsanayd sodohda guriga ma kula noolaan kartaa ee showgii la dhigay oo reaction ka samaynayno. Showgaas show xiiso badan weeye oo wanaagsan weeye. Waxaa la rabaa dadka sida in wax loo baro oo maaragtay su-aalahaas la isweydiiyo oo aqoonkoras la sameeyo. Meeshka showgaani wuxuu ku saabsanaa sodohday guriga ma igula noolaan kartaa. Tan dhinaca ninkan sheegayna bal markaan ka hadlaynaa aduunyeena isku qasine. Marka dee kolay gabdhaha meesha doodaya iskuma raacsana. Qaarba wax buu yiri balaan dhagaysana iyaga horto dadkaani waxay sheegayaan. Waxaan horta soo barannay diinta islaamka iyo waxaa la isku qasayaa iyo dhaqanka waxaan u leenahay. Inagu dhaqan waxaan u leenahay diin in iyo naag isguursadaan, in gabadh ehelkeed iyo wiilka ehelkiisaba gurigu u furan yahay oo cid kasta isaga noolaan ka dha gurigii. Laakiin diinta xaggeeda, diinta islaamka xaggeeda, ninku hadduu gabar guursado wuxuu u haynayaa guri iyada u gaar ah iyadoo ay leedahay oo albaabka u xiran yahay oo yacni maaragtay waxay guri ay degan tahay oo fitaxsan oo hagaagsan, waxay cuni lahayd, waxay qaadan lahayd wax kasta baa isaga laga rabaa inuu usoo diyaariyo ninku markuu gabadha guursado oo u hagaajiyo guri aan faqar iyo ciriir ahayn. Waxay ku warantaa hadba xoolihiis intay laegiin hadduu xool u haysto guriga gabadha wanaagsan waxba ka hagran biyo, guri wanaagsan oo sharafsan buu u goglayaa, u hagaajinayaa. Muxuu haytadiito halkaasayna kulan ku noolaanaysaa cid kaleeto oo hadda maaragtay layi dadku waa ogolyihiin ehelka in lasoo boqdo, waalidka soo boqdo oo ehelka la dhaqaaleeyo, qaraabada la dhaqaaleeyo, waalidka la dhaqaaleeyo. Waa xuquuqda koowaad buu leeyahay la dhaqaaleeyo, yacni diinta islaamka way qabtaa oo lasoo boqdo waalidka uu guriga yimaado. Laakiin inta markasta xilli a si xushmad leh u yimaado yacni waa wax muhiim ah. Laakiin ma aha waxa weeyaan gabadha gurigeeda iyadaas kale, ma aha in cid kale lagu soo ciriiriyo. Haddii aysan daruufo adag keenaynin bil matalan waalyeel islaan dhashay hal wiila keligiis dhashay oon muxuu haytay aan haysan waayeelna ay tahay aysan deganaan karinin keligii deganaan karinin oo kaasoo kaleeta dee waxa weeye gabadhay waa inuu maaragtay wiilku ka samaystaa inay muxuu haytadiito uu waalidkii la xanaaneeyo oo maaragtay waalidkii isagana qol gaara meesha guriga looga sameeyo. Xataa ma aha qasab ma aha gurigu inuu maaragtay albaab dhaxaan loo samayn karaa guriga, waalidkuna gurigiisa uu leeyahay, gabadhuna gurigeeda ay leedahay, wiilku albaabkaa dhexuu gelayaa guriga isku xir isku korkuisa ka dhisan yahay hadduu rabo, albaabkaas hooyadiis u gelayaa, soo xanaanaynayaa, wuxuu qabanay u qabanayaa. Xanaanada hooyadii iyada gabadha dusha kama saaro ogow taas, isaga taa mid isaga u taala waa, maaha gabadha shaqadeeda. Gabadha waxa weeyaan yacni islaamka gabadhu xaquuq bay ku leedahay. Bal aanu dhegaysano markaa waxa la halo. Inta badan waxay eedeynayaan hooyadayna ka dhashay, miyaanay lafteeda hooyada dhashay inantu ka iman karin burburkaamaba problem. Okay, waa mahadsan tahay, waan u soo socdaa. Waxa weeye horta markaad ragga weydiiso jawaabaad ka helaysa iyaguna sibay ku jawaabayaan, marka dumarka weydiisan iyaguna jawaabi ku jawaabayaan. Marka waa in lays waafajiyo halkaa. Iminka su-aashaada weydiisay konfligu ama dhibaatadu labada dhanba uu ka iman karaa, waanu kala badan karaa. Laakiin labada qof ee is-caalmaday ee isguursaday horta wayna fahmaan ujeedada iyo nuxurka guurka. Ma aha xataa haddii ay problem dhex yimaado inay waxa weeye xalin kari waayaan, waa inay yaqaanaan sida loo xaliyo problem. Waayo xidig adigu ma ogolaan lahayd gabadha aad qabto hooyada inaad ogolaansho uga qaado? Okay, ogolaanshuhu wuxuu ku imanayaa horta noloshu. Waayo ma ogolaan lahayd inaad ogolaansho uga qaado tiraahdo hooyada? Waa inaan ka wada tashanno inay hooyaday guriga imanayso oo waxa weeyaan ay marti loo tahay oo inoo imanayso, waa inaan ka wada tashanno. Sababtaan oga wada tashanay ku sheegay, sababtaan oga ku sheegaya guriga keligii kuma nooli, walaygula nooli, waa laba qof baa nahay. Mas-uuliyadda gurigana inta u badan gabadhaale, waayo caawinta hooyaday iyo waxa weeye xanaaninteeda, waxa weeye hagaajinteeda, soo dhaweynteeda gabadhii baa looga baahan yahay. Marka haddaanan gabadhii ku wargelin in ay hooyaday imanayso, oo waxa weeyaan ay naga mudan tahay ixtiraam, oo ay naga mudan tahay inaynu meel u diyaarino, oo ay naga mudan tahay inaynu wax xataa dhibta ka iman karta aynu ugu dul qaadano, waa inay kaasi tashadade. Markaa danafka kasoo geliyo wax walba way dhici karaan. Waagaag waayo xidig igu dhig magaca waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, kasoo jeeda jaamacadda Immigration. Horta
dood waxuu mudaynay waxoogaa lagu yari kala aragtid way waana ujeedada dooda loo qabanayo. Laakiin markaynu ka hadlayno muhiimadda qoyska iyo waxyaabaha keena iyo doorka hayso dooddu ama ku leeyihiin labada dhinacba kay doona haadaane, waxaa muhiima in loo tixgeliyo badi hablaha hablihii ka hadlayay jaamacadaha ka socday aqoonyahanada aday jiilka britolo bedelay jiilka maanta joogana ay qabaan, waxaa muhiima in loo daayo inanta gurigay mas-uulka ka tahay. imika odayaashan fadhiya waxaad mudaxoogeyna hablaha yara cadaadinayeen oo aragtidooda la yaabanayn maaha in aragtida qofka binaadanka lala yaabo.